wanaagsan bismillaah alla ayaa mahadlay inagu kulmiyay nabadqab iyo caafimaad ruux walba waxaan ku salaamayaa maqaamku halkan ku soo fadhiistay maamulka jaamacadda hormuudka kulliyadaha barayaasha ardayda qaybaheeda kala duwan hawlwadeennada madashan saxaafadda iyo marti sharafka ka soo qayb gashay iyo musharaxiinta dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacayga waa kaaha cismaan cabdullaahi ardayad ka mid ah musharaxiinta u taagan waajibaadyada hor yaala guddoomiyaha guud ee ururka ardayda jaamacadda bariga afrika si guud sooyaalkayga nololeed waxaan ku dhashay magaalo xeebeedka boosaaso waxaana ku barbaaray isla magaalada waxaan ka soo bilaabay waxbarashadayda aasaasiga ah dugsiga sare ee raas caseer birimiri secondary school dugsigayga dhexe iyo dugsigayga sare waxaan u soo wareegay dugsiga sare minaara albeydaa intaas kadib waxaan u soo boqolay heerkii sare ee jaamacadda waxaana ka mid noqday bahweynta ardayda jaamacadda bariga afrika intaas kadib haddii aan wax yar idinkaga tilmaamo khibraddayda maamul kuwaasoo ku salaysan doorka hoggaaminta hoggaamintaydu waxay la jaanqaadaysaa heerarkii kala duwanaa ee waxbarasho kuwaasoo aan ku soo layliyey mas-uuliyado iyo xilliyo kala gedisan dugsigii hoose midkii sare ilaa heer akaadimiyada taasoo macno u ah ama u noqonaysa kana turjumaysa in hayweeyadaydu tahay isbeddel in la sameeyo laguna guro caqabadaha sidoo kale haddana aan ka mid ahay maamulka sare ee shirkadda dhismaha urgub group intaas haddaan ka gudbo waxaa igu daaray inaan u tartamo xilkan waxaa ka mid ah baahiyadan oo ay dhammaystiri karaan ardayda jaamacadda bariga afrika adeeg caafimaad iyo goobo kaloo lagu kordhiyo deegaanka jaamacadda mudanayaal iyo marwooyin haddaad i doorataan inaan layliyo doorkan ardayda jaamacadda waxaan qaban doonaa waxqabadyadan soo socda ahna waaqiciya hadda taagan waxaan samayn doonaa goobo hoos ah oo ardaydu ku sugaan basaska xilliga cadceeda ee kulushahay oo u kala gaara wiilasha iyo gabdhaha laguna tacaalayo xaaladaha caafimaad markii xaalad deg deg ah la kulmaan lagana helayo dhammaan qalabkii gargaarka deg deg ah waxaan samayn doonaa fagaarayaal ardaydu ku soo bandhigaan hibooyinkooda ku sameeyaan doodo cilmiyadeed soo bandhigis kuliyad walba u gaara waxaan samayn doonaa deegaanka jaamacadda dhirbeeris geedo kala jaad ah jaamacaddu si ay u sii qurux badnaato waxaan samayn doonaa garoon u gaar ah daneeyayaasha isboortiska ee ardayda jaamacadda bariga afrika anigoo furi doona tartamo qaybahooda kala duwan ee kulliyad walba su-aasha meesha taal baa waxay tahay su-aasha meesha taal baa waxay tahay waa gabare sideeba ku furi doontaa garoon kubadda lagu ciyaaro anigu lacagtaa ma hayo mana awoodo balse waxaan ku taaganahay oo aan halkaa kalsoonnida lagu soo istaagay si idinkaa garab ii siisaan waxaadtiin dad laami dhistay garoon waxba lama ahan waxaan si guud u indhaindhayn doonaa habka barista ardayda iyo inay helaan adeeg walba oo ka caawinaya waxbarashadooda malihi cilmiga jaamacadda indhaindhaynayaa oo heerkaas ma gaarin oo b h d ma qaadan balse arday qaar waxaa jira waxood aan ahayn tiyori ah sida hadda ardayda caafimaadka oo kale baraatikaal qaata
ardayda computer science oo kale u baahan inay mar walba practical sameeyaan sida inay practical ku sameeyaan magaalada sida golis oo kale samtel oo kale shirkadaha bangiyada intaba waxaan sameyn doonaa guest lecture ardayda ula kulmo guest lecture oo doctors ah ula kulmo si guudsiinaya la talin nafsadeed haduu ilaahay yiraahdo waxaan idinka codsanayaa si xushmad leh inaad ii siisaan codkiina oo ah bilowga waajibaadyada waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku shaqayn doono muddadaas si hufan shaqo iyo mas-uuliyad leh mudanayaal iyo marwooyin doorkani waa doorkii gabdhaha anoo og qaybta haweenka soomaaliyeed ku yeesheen dib u dhiskii dalka iyo badbaadada uwadkii soomaaliyeed xilligii burburka ilaa haatan mudanayaal iyo marwooyin mar kale ayaa idin weydiisanayaa codkiina si xukuumaddeenu u shaqayso intaas ayaan ku soo idleynayaa hadalkayga waan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adeega mushaar bixinta payroll system ee bankiga salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqii mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid islamarkaana aad daabacan kartid